kala fadhi ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kuna wehelinayay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici ayaa lagu ansixiyay odoroska miisaaniyadda sanadka 2019ka. Odoroska miisaaniyadda sanadka 2019ka ee maanta ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliland waa miisaaniyaddii 7-aad ee qaranku yeesho, ayaa ka kooban miisaaniyadda guud ee dowladda dhexe, hay'adaha madaxa banaan, dowladaha hoose iyo sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee loo soo gaabiyo SDF. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay wadaraska miisaaniyadda sanadka 2019 iyo siyaabaha ay u qorsheeyeen. Miisaaniyaddan waa miisaaniyad sanadeedka 2019 ayaa waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe, hay'adaha madaxa bannaan, dowladaha hoose iyo sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF. Miisaaniyadda sanadeedka 2019 cadadkeeda guudna wuxuu dhan yahay 2,304,420,463,210,000. Haddii aan si gaara u kala sheego miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadka 2019 waxay dhan tahay 1,823,905,720,000, taas oo ka badan odoroskii miisaaniyad sanadeedkii 2018 Miisaaniyad sanadeedka 2019 waxay awoodda saari doontaa adeega aasaasiga ee bulshada sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, xoojinta iyo kor u qaadka garsoorka iyo arrimaha cadaaladda, xoojinta amniga iyo nabadgelyada, daryeelka deegaanka, doorashooyinka, kalluunka, xanaanada xoolaha iyo beeraha, daryeelka shaqaalaha iyo aqoonsi raadinta dalka. Miisaaniyad sanadeedkan 2019 fulinteeda horumarineed waxay ku salaysan tahay qorshaha labaad ee horumarinta qaranka NDP2. Maxamed Faarax Bile, Televishinka Star, Hargeysa.